dadweyne caraysan ayaa isugu soo baxay dariiqyada magaalada Laascaanood kadib markii saakahiirtii waaberi lagu waaberistay iyadoo ciidanka booliisku ay qabqabanayaan macallimiinta kala gedisan ee wax ka dhigaya dugsiyada kala gedisan ee ka jira magaalada Laascaanood oo aysan ka maqneyn dugsiyada qur-aanka kariimka lagu barto. Arday aad u caraysan ayaa soo maray laamiga iyagoo markaasi dhagax ku tuuray ciidamada booliiska, taasi oo aakhirkii keentay in baabuur ay wateen ciidamada booliiska oo sarna qoriga nooca dhashiikaha loo yaqaana uu galay meherad markaasi ku taala magaalada bartamaheeda, halkaasina waxaa ku geeriyooday nin weyn oo laga yaqaano magaalada Laascaanood laguna magacaabo Cabdilaahi Maxamuud Cabdallah oo dhagaqool ku magac dheer. Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa guud ahaanba magaalada Laascaanood waxaa qariyay qiiqa taayirada ay gubayaan dadku dhagaxa la tuurayo iyo weliba iyadoo ay isugu soo baxeen guud ahaanba dhalinyarada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood kuwaasi oo ku dhawaaqayay erayo lidi kuwa maamulka Soomaaliland. ciidanka booliiska ayaa isku hawlay inuu markaasi joojiyo dadka gadoodsan, hase yeeshee taasi ayaan u suurageliyay oo aakhirkii markay saacaddu soo gaadhay 12:00 barkiina lagu soo daayay magaalada ciidamada militaarka oo iyagu markaasi wata gaadiidka teknikada. Waxana guud ahaanba magaalada Laascaanood ay haatan tahay mid banaadan oo aysan jirin meherado markaasi iyagu shaqeynaya. Waxaa istaagay ganacsigii iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa gaadiidka isaga kala goosha magaalada gudaheeda iyo weliba kuwa soo gala iyo kuwa ka baxa. xaaladda magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyayba ka soo daraysay iyadoo jiraan dilal abaabulan oo ka dhaca magaalada Qarxiyo aan la aqoonin cidda markaasi ka dambeysa, iyadoo ay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanoodna ay ka afariirsan yihiin inaan weli gacanta lagu haynin dadka ka dambeeya qarxiyada noocan oo kale, halka maamulku ay markasta ay markaasi ku dhawaaqaan ama ay sheegaan inay baaritaan ku hayaan dadkii ka dambeeyay qarxiyada tan. Waxaana ugu dambeeyay qarxiyadaasi qarxiyo ugu dambeeya ka dhacay duleedka Hotel Xamdi oo ku yaalla dhanka bari ee magaalada Laascaanood, kaasi oo habeennimo 7-dii fiidnimo dhacay ayaa yeeshee subaxnimadii lagu waaberistay anid meeda oo qaybo jirkiisa ka mid ah ay markaasi qarax u goostay, kaasi oo ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Soomaaliland inuu ahaa ninkii qaraxa sitay isla marahantaasina uu damacsanaa inuu markaasi fuliyo qarax ismidaamina. Si kastoo ha ahaataba magaalada Laascaanood ayaa u eeg mid markaasi ammaankeedu ka sii darayo inkastoo ay ku sugan yihiin xubno ka socda golaha wasiirada iyo baarlamaanka ee maamulka Soomaaliland, kuwaasi oo markaasi saldhig ka dhigtay Hotel Xamdi oo ku yaalla duleedka bari ee magaalada Laascaanood. Dhanka kale, waalidiinta dhalay arday iyagu aad u tiro badan oo ay ciidamada booliisku saakaaroornimadii hore qabqabteen ayaa hor dhooban saldhigyada kala gedisan ee booliiska ee ku yaalla magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dalbanaya in bal markaasi loo soo ogaado magacyadooda ardada markaasi maqan oo ay markaasi waalidiintu aysan war iyo wacaal toona ka haynin halka ay ku sugan yihiin. Axmed Cali Faarax, ETN TV, Laascaanood.